xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaridka oo cid yuusuf kayse cabdilaahi oo maanta qayba ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada hargeysa ayaa waxa uu ka jawaabay eedeymo uu hoggaanka sare ee xisbigaasi usoo jeediyey safiirka somaliland u fadhiya dalka jabuuti ambasador cabdifataax. waxaanu xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaridka oo cid sidoo kale ku eedeeyey safiirka somaliland ee dalka jabuuti inuu howlihii shaqe ee bulshada loo dirsaday uu kaga mashquulay u jawaabidda iyo dhaleecaynta asxaabta siyaasadda mucaaridka somaliland. waxaanu yidhi nin xalay tuule tiifiyada si xun uga caytamayey, ninkaasoo ku igman ama ku magacaaban wakiilka somaliland u fadhiya jabuuti, kaasoo caadaystay muddooyinkan u dambeeyey intii muuse uu dalka madaxweynaha ka ahaa aflagaadada iyo cayda axsaabta mucaaradka, waxaa ogeydeen inuu bilowgii markii muuse dalkan madaxweynaha ka noqdayba uu aflagaado qaawan kula kacay guddoomiyaha xisbiga wacid. arrintii waxaanu ka wada hadalay madaxweynaha magacaabay, madaxweynuhu raalligelin buu na siiyey xisbi ahaan. warqad buu noo soo qoray madaxweynuhu, waxaa soo qoray xogayaha gaarkii madaxweynaha warqadda, raalligelin buu naga siiyey, isaguna warqad buu noo soo qoray uu nagu raalligelinayo. waanu ka diidnay, waxaanu yidhi madaxweynihii ku magacaabay hadduu raalligelina siiyey uma baahna raalligelintaa. sidii buu TV-ga ula taagan yahay. waxaan doonayaa shacbiga jamhuuriyadda Soomaaliland booskan u fadhiyo inaan in yar u iftiimiyo. waa wak maaha afhayeenkii xukuumadda, maaha maaha afhayeenkii madaxtooyada, maaha waa wakiil. wakiilkuna afka uu ka hadlaa waa afka shacbiga jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xukuumaddiisa, af dowladnimo ku hadla mucaarid, muxaafid iyo shacbiba. waxaanu adduunyada u qeexaa iyo halkaa uu joogaba inuu dalkiisu midaysan yahay, inuu dalkiisu doorashooyin ka dhacaan, in dalkiisu nabadgelye yahay, inuu dalkiisu horumarka uu ku socdaa uu xawaare yahay. isaga laakiin safiirku waa ninka intaa ka hadlay weeye. inankani waa inanka ugu dhaqaalaha badan safiirada Soomaaliland oo dhan, 26,000 oo dollar ayuu qaataa bishii. waxuu qaranka ugu qabtana ma garanayn. waa ogtihiin intuu Jabuuti jooga iyo intuu Hargeysa jooga inay Hargeysa ka badan tahay. Hutwel Guuleed iyo Mansoor bu fadhistaa. qarankaasi lacagtaas way ka khasaartaa. madaxweynuhu weli muu weydiin maxaad qaranka lacagtan ugu qabata. waxaynu ognahay safiiro ka shaqo badan oo ka dadaal badan oo ka karti badan oo aan $1 la siin, $1 aan la siin. oo shaqada qaranka oo tigidhadooda isu qaba oo shir kastoo adduunyada ka dhacay iyagu tiirkooda iyo kharashkooda isu qaba, isaguna 26,000 buu ku qaataa. wax alla waxaynaan garanay. qarankana wax alla wuxuu ugu filanyay ma jiro. cudahanna waxaanu aaminsannahay inuu yahay, maadaama uu miidiyaha dhowr jeer aynu ku aragnay isagoo dalal shisheeye difaacaya, inuu dalal shisheeye u adeegayaan anagu haysana, inuu yahay nin dalal shisheeye u adeegaya. waxaan u aragnaa madaxweynuhu hadduu tallaabo ka qaadi waayo inan yaroo uu adeeru yahay oo uu ku naasnuujinaya halkaa ayaanu aragnaa. Cabdiraxmaan Arab Daawuud, RTN TV, Hargeysa.